حرس نقدو فايل فيرس ديال واهمين من جماعة تاركدني كيد انت اللواتي لما ذا بلت ميكوال لما ذا كون لواتي فرط لندور كي سنقولي تن افا فاسن هكذا وضع محكمة عيد مدى قلب كويدة يا جاكيون فلاتي دقم على ذوك دعوت سيد قفوت او مركز كترسن عيد كبوليس كصوماليات وانا كهول قلو بلت كحضر هذا انا محمد اسحاق يانا بلت كحضر هكذا وركاس محكمة عيدما قلب كو ذيقيبت لي هذا ما عيدن كهوك دلك سوماليا دي جي كان فدات دغي سيغ داود لان هاي سد سيد قف او ريغ اي او كترسن عيدن كبوليس كو سوماليا تانا سو لك ايد انتي او جي سيدن دعددي دوان كو ديدي سال دغ بوليس كو دغمد خدور ايد سنال كي محكمة لاهور سري هانا سو ستوسي ولن كو ويدي دعددي كو ديدي دوان سال دغ بوليس كو هانا سو كدمت سد قف دينغ كلين كداوانتي لي قف todobaadii November ee 2024 iyo dhacdadaas ku dhidhi saldhiga booliska degmada Xudur fadhiga dhageysiga maxkamadda Maybaa ku geeb galay wasiir ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed saraakiil ciidamada galabku weeyay mas'uulinka tirsan maamulka degmada ururada bulshada madan gudoomiye waxaan hayna cadeema oo fara badan oo kuway ka tahay kuway laga qoray sanayaasha iyo kuway laga qoray dhariyaasha iyo wixii kale oo faldambiyeedka la xariiray marka dhaawayaal waliba ma qoray ila afar dhaawac shan dhaawac seemada oo dhaawayaal jeen soo lumisay askari iyo ardi aan saarnaa nugu usan meel kool baaray ka dhisay yijay go golow lama lan oo yaalana hortiis u gasta taalan kool isla marka waliba soo beena dhaawayaal ga gaadi anti meel astaali isbitaal kan gaadi waqti xaalad uma hayde waqti tuul la baaraw kalaan maahan marka madu dhaawayaal kulkeen dhaawahaayeen la meel ka dhamaadeen maroon ان كدنبين دي ماي بهادلكا غاداداي غارينك دفاعاي ايديسنيالكا امد شرفت الوري قودسداي اني نهاريس ليلالي يعني اسكري واجب كيسي غوددو محكمه وانا خيرنتا محبسه حبس الوعل ايدن ماديسا ارلادي تي في مغالده خدور مسؤولين شل دوون ايو كدرر غوبلد يو دغموين كديغانده دولت غوبلاد كا كونفر غلبيد يي ديري بلد كا بيدبا مسؤولين شل دررت غوبل كا شبلد هوسه يو غوبل كا بكول او كوت ودا ترسن دولت غوبلاد كا كونفر غلبيد يي ديري بلد كا بيدبا سي مركزيتيون كا قيب غلان شركه ودا تلدو كا اما شركه سند لغا غوبلد يي دغموين كديغانده دولت غوبلاد كا كونفر غلبيد كا سيتي او يي مركز قبن قابدي وزارد امورو غدا federal key reading helisoo ka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee gaasimaaga wasaaradda Mustafa Cadaf iyo markaas dhawaay masuuliyiintan waa isku ka warbi safarka iyo shirka markaas ay tiyo ku qayb galay masuuliyiintan way basnaanaha ku dhawaada magaalada degmada Baydhabo way bageekay roge soo dhaweyntana qaybiin oo kala qaaday oo waanan oo ka taageeray degmada Baydhabo maamulshe oo hata ku simaanka ee gudoomiyaha degmada gudoomiyaha ku xirinka taygaab iyo team shares la socdan iyo aan eediyadan ka maasnay way basanana dhamaantaan ha ku dhawaada degmada Baydhabo season core captain sanad kasta wasaaradda arrimaha gudaha way boqobadaasay shirkii mise madali heer gobol iyo heer degma oo Koonfur Galbeed iyo qobada jarti shirkuna way baqayb ka yahay shirkaasi tii qayb ku ahay wasaaradda arrimaha gudaha tookun way ba kor dhiday inta shirarkum inta insha Allah lan bedela saddex bilo ilaa iyo lix bilo mise sanadkii lama mar mise sanadkii saddex jeer oo kale intaanu qabado korna qorshaha saytiya insha Allah intaasi ujeedadu kuwiin oo shirkun geeka oo nin ku furmo doona bariye sabta ee baydhow nin ku furmo doona wareeb waa ahe gudoomiyaalka intii soo wareysan xaalado oo deegaanada ka jiran xaalado hata teegan dhiniga abaaro dhiniga horumarkii dhinigi oo wada shaqeynta dhiniga amniga dhamaantii la isku wareysada degmo kastana haban dhigta qorshaha horumarinta degmada oo uneen un gudbi korna madaxda noo sareeyta oo si hadhow tilan meel raayo islaanka sameeya advocacy mise qaaran aruurin ee walaasayti lan ka sameey waan la ka taayir intaasayti insha Allah shirku way barajeen shirarki kale intiis walbadanku ku doonaada doona fursado kale na jarana gudoomiyaalki mareedi oo intini rooy qaar kumid ah way la kaaba intii mirka aan dalaceen qaarna way buwaa ilaahay bano jeeladay la oofsaday gudoomiyaal cusub roogan gudoomiyaalkaasi tan way buwaa insha Allah wal isbarda doon gudoomiyaal doorasho ku been roogan gudoomiyaal hada doorasho socdaan jar doonan iyo gudoomiyaal oo insha Allah oo yoon magacaawis ku roogan marka
degmooyinka oo magacaawista ee degmooyinka la dooraday faa'iidooyinka oo shalay intaas kulli waxyaabaha ay isku wareysan doonaan waay oo khibrad wadaag badan ay ka sameeyaan doonaan wasaaradda insha Allah walaa ka targalay ajendaha ay walaalasay kulli meel markuu shirkinay furmo la bandhigo doona way rajaynayaa insha Allah magaalada intiisii rudag intiisii dareenta magaalada magaaladiimu deegaanada isinku kooytan walaa isin khibrad ahaaytana la wadaagtan wasaaradda ay dhamaantiyoon interrogan وزير يسون باتن وزير يسون باتن هي يسون باتن كل ويسين لهذا السيء ويسين كل سيء إن شاء الله ويرجعني يعني أنتي سنصير هو قدون تان إلا من ملاحظان أنا وكل قريب جلاس الشركة سيد وزير كه وزير دقاشن لقى حكومة فدر على الصومالية يبلد ك أنكر أسو كل كل من الله كحجين كدل كتركيا وزير كه وزير دقاشن لقى حكومة فدر على الصومالية مدن عبد القادر محمد نور شامع يبلد ك أنكر دل كتركيا أسو كلهم كل قاضي ولا يكحجين كذلك أول الله أنا تركيا مظنة جيفنت يليمس يقون مركزية يقود حضلين حريرك ونكسن لما ذا وضن يو أمني قبل كا دولة الصومالية تركيا يوي بيو كده حرير تاريخي كاسية يو مركز يسكت بدلي مد لما ذا دل يو مركز قوض الشقيان لين عيب بدن أيو كمدين دقالو أمني يو حرمريو كلام ذا دين باع danjiraaga dawladda Soomaaliya aan fidhii dalka Tanzania oo soo noqol ka aqoonsiga uu gudbi dalka Tanzania Maxamed Askawiye faafay qodobkaas danjiraha Soomaaliya aan fidhii dalka Tanzania ayaa wali basu noqol ka aqoonsiga danjiranimo soo kubareejay wasaaradda arrimaha banaanka ee dalka Tanzania danjire Ilyas Ali Hassan ayaa wali basu noqol ka aqoonsiga danjiranimo soo kubareejay agaasimaha habmaamuse qaranka ee wasaaradda arrimaha banaanka ee dalka Tanzania ambassador Yusuf Madalwa safiirka dalka Tanzania ee fadhiya Soomaaliya safiir Ilyas Ali Hassan ayaa wali basu agaasimaha usun ku mahadnagay xadhaweynta diirnaayti ee shalay liin sameeyay wali baan markaasi isu la wadaagay in iyo xog saar doonaan si liin xoojin lahayay xiriirka wanaagsanayti ee taariikhiga ah ee ku dhaxay labada dal Maxamed Askawi Murtel Karladi Muqdisho Mulgulka Awladiyo inta reebay Mareykanka oo soo wili dareer Konfurta gobolka Texas wili buway ba iskamiday meelo soo ku wiin oo markaasi ka dareeran awlada keerto miseed ka sanax xanaasay iyo galay Mareykanka iyo goona markaas aan haysan dokumenti sharci ah ama markaasi qofin oo la dareer inkastoo markaas ay ku gudbayeen xad ka yaraati sanadka maaliyadeedka 2024 markii la barbar dhigay sanadogii la hadhaafay haddana way bajartay xalisa awladiyo wajahan taasayti waana wiliyo walaac kumujin mas'uuliyiinta dalka Mareykanka way hay gulitooda sharafta leh gudan way bilaasiitay ka gabagabey warkeeminta telefishin kortal karaa warkintii sawid ka jiray weysin dirisay waana san saaray aanu Ibrahim Abdullah injineer Maxamed Bakar ay sanahay tan tii dib ugu kulmaan oo isku dumo basin ka tabane saasiyamaan Allah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.